runtii labadan xafladood ee isbarkan ee ardada ka qalin jabisay macaadkeena baasa oo runtii aan leeyahay hambalyo waxaan kaloo hambalyeynayaa waalidiintii oo aabbayaashood iyo hoyooyinkood iyo ehelkood ee u soo dhabar adeegay inay weliba iyadoo cimilo gaara magaal bar ay leedahay inay ubadkooda ay dhabarkooda istaagaan oo ay ka saaraan ilaa ay gaadheen halka maanta ay taagan tahay. Waan idin hambalyeyn rabtay aad iyo aad. Aqoontu waxbay hagtaa, aqoontu maskaxday koysaa, aqoontu qofka way badishaa. Waxda waddanka loo yaqaano Jabaan ma leh macdan, ma leh beera, ma leh kheyraad kale, ma leh. Haddana waa waddanka labaad ee maanta adduunka ugu dhaqaalo badan marka laga yimaado waddanka Mareykanka. Waxa uu ku gaaray waa maxay? Waa aqoon, waa technology. Waxaan u baahanahay dad fara badan baa isle dadka macadka intaas ka soo baxaa ma noqon karaan dad wax ikhtiraaci kara. Beebay sheegayaan culimmadii ugu waaweynaa asxaabta ahaydee ee wax ahdigii rasuulka iyo ahdigii ka dambeeyey nabi calayhi salaam, waxaad arkaysaan xataa cilmiga loo yaqaan aljabra ee xisaabta ah iyaga ayaa soo saaray. Dhakhaatiirtii ugu waaweynaa ee casrigaas iyagay ahaayeen. Tan maanta idinka idinka fudnaa taa weeye inshaa allahu tacaala. Haddaan taa haroga soo socdo, waxaa annagana farxad kala gaaro si ah markaan eegno labada